kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada wararka idin haya Fagaar Production qodobadana waxa ugu waaweyn maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday rag ka tirsan al shabaab maxay tahay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka waxbarasho ee dawladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhaxeeya warbixin ayaan idin ka haynaa gudoomiyaha degmada Yaqshiid oo ka badbaaday qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay go'aannada ka soo baxay shirkii madaxda dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka uu soo gabagabeeyay dhuuse mareeb madaxa xisbiyada qaran oo guul ku tilmaamay qodobadii ka soo baxay shirkii dhuuse mareeb intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkan idiin hayno imikana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran aan ku bilaabay gudoomiyaha degmada Yaqshiid ayaa ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay magaalada Muqdisho qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxeysa isgoysyada Sanca iyo Fagax gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano godka CC ee magaalada tani Muqdisho qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wararka waxay sheegayaan in lala eegtay gaariga gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolkani Banaadir Muuse Geese Jimcaale balse uu qaraxan ka badbaaday goob joogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxu uusan ka dhalan wax khasaare ah marka laga reebo jugta qaraxa oo laga maqlay meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ciidamada ka tirsan booliska degmada Yaqshiid ayaa tagay halka uu qaraxu ka dhacay iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo walow howlgalladaas aan dad lagu soo qaban waxaana dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hakad galay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab Maryan Muxyiddiin Gacal ayaa faahfaahinaysa warkan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin ayaa maanta maxkamadda ka soo hormuqday kuwaasi oo ka tirsan Al-Shabaab laguna eedeeyay inay qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho inkastoo hal eedeysane uusan ka soo muuqan maxkamadda ciidamada amniga dawladda Soomaaliya ayaa labada nin ka soo qabtay magaalada Muqdisho ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aamisay in labadan eedeysane lagu xukumay xabsi daa'ina sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maraga qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad sawirrada muujinaya saameynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedeysana Mustaf iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedeysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari cadeynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedeysanaha labaad iyo galdacwadeedkii hore ee eedeysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii eedii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa markii ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha sidaa darteed maxkamadda waxa u cadaatay in eedeysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedeysane Maxamed Axmed Muumin oo maqan ah ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan maxay tahay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka waxbarasho ee dawladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhaxeeya warbixin ayaan arintaasi idinka diyaarinay mar kale Mawlid Xaaji Cabdi sida ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku sheegtay war saxaafadeed ka soo baxay waxaa sanadkan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ka qayb galay 530 oo arday ayaa sheegay 500 oo kaliya ayaa ka soo jeeday Puntland arintan ayaa waxa ugu wacan ayada oo inta badan ardayda Puntland aysan ka qayb galin imtixaanka sabab la xiriira khilaaf u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dooday inay iyada qaado imtixaanada Puntland hadii kale aysan ardayda Puntland heli doonin shahaado taas oo Puntland ay ku gacan seertay iyada oo dalbatay in loo madax banaanay imtixaanadeeda khilaafkan u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee dhinaca waxbarashada ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa mustaqbalka arday badan oo reer Puntland ah oo dalka aan ficil ahaa hadaba su'aasha taagan ayaa ah maxay tahay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafkan u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamulka Puntland ee dhinaca waxbarashada waxaa su'aashan ka jawaabaya Cabdullaahi Sheekh Aadan oo ah cilmi baare ka shaqeeya dalka Qatar arrinta waxbarashada muddo hadda soo socotay gaar ahaan dooda la xiriirta
امتحانات که مرکا دیگر مرکز لگفیری داد دستورت و حبارشده و میل به این سومالی دنیا کشور سومالی دو دوره او دنبی او دورندی مذا ایگلی دن تا و میل و حبارش او حالا به این داد که سامیلی دس محوه و حبارشده ای کمی دیسینه نوع ایقاب که حبارشده و حبارش ای سومالی دو ربطه ودن مرکو بربوری و حکم بربورا و حبارش ودن مرکی لب دادینی و بدادی سو حکت مذا و حبارش marka hadda waxaan maqlaysaa maalmahan doodaha siyaasadeed ee jira qof iyo cod waa muhiim laakiin aan waxaan aaminsanahay dooda dhabta ah oo Soomaalidu ay gali doonto waa mid waxbarasho marka hadaan soo noqdo dhinaca wasaaradda waxbarashada arrimo fara badan oo talaabooyin fara badan bay qaadeen manhajkii dhexda ay uga jiraan anagu manhajsan u aqaano qayb fara badan baa wali ka dhiman marka arinta hadda laakiin taagnayd muxuu ahaa intii muddo ahayd waa mid ta imtixaanadka oo maamul goboleedka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada arintaas waxaan moodaa in ay tahay arin siyaasadeysan oo dadka qofku dib ka soo gaaray ay tahay caruurtii maareeyta Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankaas Puntland horta midka kobad arinta in Puntland wasiiradii hore ay wax u sameen jireen arintaas waxay iska ahayd xeer jajabsi oo maareeyay arin siyaasadeysan bay ahayd marka wasiirku waqtiga jooga isaga iska leh go'aanka siyaasiga uu qaadanayo oo la xiriira heshiis uu la gelayo maamul goboleed ama arin uu ogolaanayo maamul goboleed kamid ah maamul goboleedada marka wasiirka hadda jooga xaq wuxuu leeyahay inuu qaato go'aan siyaasi oo ka bedelna horta taas waa midaas midda kale arinta waxbarashada dawladdu muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada hagitaan bay leedahay laakiin taladeeda ugu dambeysay iyagu ma laha markay timaado arinta waxbarashada waxaa loo baahan yahay in ay dadka saamileeda arrimaha waxbarashadu ay ku leeyihiin tala ka bixin wax la isku ogyahayna maaragtay ay dawladdu ay wasaaraddu matqana ay ku hagto tusaale ahaan hadda arinta la xiriirta manhaj samaynta manhajku ma aha textbooks kaliya maaha waa ka ballaaran yahay waa inuu leeyahay falsafadii waxbarashada waa in ay lugta maaragtay uu qaybta ugu weynsan ay tahay waa inay tahay macallinka sida loo tabari imtixaanka sida loo qaaday waxaas oo dhan manhajka rabaa inuu ku cadaayo marka aniga waxaan leeyahay la hadda yani sharci waxbarasho oo soo baxay ma jirto inta aniga aan la socdo marka ilaa shuruucii waxbarashada ay soo baxdo oo manhajkii uu sal dhigto oo dadki oo maaragtay saamileyda muxuu arrimaha waxbarashadana ay taladooda iyo aragtidooda ka dhibteen waxyaalaha hadda ka socdo waa sijiid oo ardagii Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo marka waxaa haboon arrintaas labada dhinacba inay ka gudbaan oo fiiriyaan maslaxadda caruurtan waa sanadkii labaad oo xiriira oo uu muqdi ku jiro shahaadada ardayda Puntland iyadoona mar kale uu soo laba kacleeyay khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka iyo maamulka Puntland ee dhinaca waxbarashada waxana iminka muuqata in ardayda Puntland uu muqdi ku jiro sanadkii labaad in ay helaan shahaadadooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay go'aanada ka soo baxay shirkii madaxda dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka uu soo gabagabobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug xisbiga mucaaradka ee wadajir isla markaana uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay war ka soo saareen shirkan oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb qoraalkan waxaa ugu horeyn lagu soo dhaweeyay qodobada ka soo baxay shirkaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-2021 iyo wada shaqaynta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada dalka madaxa xisbiyada qaran ayaa gool ku tilmaamay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warka madaxa xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyay go'aanadii ka soo baxay shirkii madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo xalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug madaxa xisbiyada qaran ayaa sidoo kale amaan weyn u jeedisay madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo shacabka Galmudug martigelinta shirka madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada qoraal ka soo baxay madaxa ayaa loogu baaqay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada inay si dhab ah u fuliyaan go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb madaxa ayaa ka digtay in uu dalku galo firaaq dastuuri ah hadii aysan doorashadu ku dhicin waqtigii loogu talagalay wata daawadayaal gudahan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa oo ku maasantiin daawashada iyo la socodka warkayaga fadlan hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channel-kana subscribe dhe si aad ula socotid xogaha muhiimka ah ee aan soo gelinay bartan YouTube-ka aan ku leenahay inta ka horeysa nabadgelyo